shir looga hadlayay wada shaqeyn dhex marta hay'adda duulista rayidka Soomaaliyeed iyo dalxiiska ee SATA ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Sida warkan inoogu hayo wariyeena Cabdiraxiin Ciilaawe. Xafladdan oo ay soo qabanqaabiyeen midowga wakiilada duulimaadyada iyo dalxiiska Soomaaliya ee SATA ayaa waxa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana ka qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan labada gole ee dowladda, xubno ka socda wasaaradda duulista hawada, agaasimaha duulista rayidka iyo marti sharaf kale. Xafladdan ayaa waxaa hay'adda SATA ay ku soo bandhigaysay wada shaqeynta ay la leedahay hay'adda duulista rayidka iyo maamulka gobolka Banaadir. Gudoomiye ku xigeenka SATA Maxamed Abuukar ayaa ugu horeyn xafladda ka hadlay, wuxuuna ka warbixiyey ujeedka kulankan. Xafladdan ugu qaban waxay tahay wada shaqeyn gobolka Banaadir iyo wasaaradda iyo agaasimaha wasaaradda gaadiidka, khaasatan waa ahday gobolka Civil Aviation-ka, taasoo wada shaqeyn badan ay naga dhexaysay oo in badan soo wada shaqeyn. Waxayna siiyeen warqad aqoonsi ah oo SATA iyo iyaga ka dhexayso, taasoo loogu talagalay munaasabadaas maanta loo qabtay. Agaasimaha waaxda arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir Maxamed Cantoobo ayaa hay-adda SATA uga mahadceliyey dadaalkeeda. Shaqooyinka SATA ee qabato iyo isku xirka bulshada iyo adeegyada kala duwan ee u hayso waa mid loo ogyahay, waa midda keentay hay-adda duulista Soomaaliyeed iyo maamulka gobolka Banaadir intaba inay tixgeliyaan una aqoonsadaan hay-ad ku howlan adeega bulshada. Marka waa farxadeen loo tahay inaan kala soo qayb galna xafladda SATA. Waxaa idin leenahay dadaalkiina halkaa ka sii wada guuleysta. Xildhibaan Siciid Xayd ayaa hay-adda SATA kula dardaarmay. Iyagana waxaa laga rabaa in ma aragtay sidii bahasha loogu idmad ama loogu biisa inay shacbigooda iyo ummadooda ugu shaqeeyaan. Waana arrin aad u mahadsan, waana idin kusoo dhaweyneynaa. Gudoomiyaha duulimaadyada iyo dalxiiska Soomaaliyeed ee SATA Cali Axmed Faarax ayaa sheegay inay yihiin cashuur bixiyaasha ugu badan ee dalka. Waxay tahay in aan habeyno oo aan dib u habeyno dalkeenna in qofku oo shaqadan ka shaqeeyaa oo helo inuu noqdo muwaadin shaqaysta shaqadu ka shaqeynaya ay casriyoodo. Markii aan shaqadan qabanaynay madaxda sharafta leh, waxaan rabaa inaan la wadaago travel agency wuxuu ka mid yahay airline iyo shaqooyinka ugu horreeya dalka ee aan baabi'inay, meesha ugu hooseeda laga soo bilaabay 30 sano soo shaqeynayay. Markii aan dib ururkan u furnay, waxaan galgarawaynay inaan qof dukumenti uusan u haysan xafiiska uu leeyahay. Maantana oo haysta qofka ugu yaro 12 dukumenti oo isagu leeyahay xafiiskiisa lahaansho ah. Sidaas ayaa waxay nagu jarabtay inaan dib habeyntan ballaaran aan u jeedaan. Ma tiri karno wasaarad ma jirto dalkan ka jirta ee aanan warqadeeda maanta ama shahaadadeeda aanan haysan. Cashuur bixiyaal aan nahay. Waxaan rabnaa sidaas aan u socono inaan horumarka sanad ka dambeeya aan kusii horumarno si aan u helno xaqooda annagu aan leenahay. Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Cabduqaadir Maxamed Xasan ayaa ka codsaday hay-adda SATA inay noqdaan kuwa la xisaabtama ajensiyada tahriibiya dhalinyarada Soomaaliyeed. Marka waxaan rabaa inaan ka codsado inay noqdaan hay-ad la xisaabtanta ajensiyada dadka iska furto oo dadka tahriibiya oo magafayaasha u geeyo, in aysan dhicin ajensi furan oon rajister ahayn oo aan haysan registration oo aysan la socon dowladda. Taas waxay badbaado u noqonaysaa ubad badan oo hadda ku dhibaataysan Liibiya. Marka waxaan ka codsanayaa arrintan inay iska xil saaraan oo ay awoodooda isugu geeyaan si ay transparency u noqdaan dadkan gudbaayo iyo dadkan baxaayo. Waxaa jirto CID qayb u qaabilsan arrimahan section dhan oo human trafficking u qaabilsan. Marka waxaan rajaynayaa inay wada shaqeyn fiican la yeeshaan. Agaasimaha hay-adda duulista rayidka Soomaaliya Axmed Macalin ayaa sheegay inay qayb weyn ka qaateen hay-addan horumarinta dhaqaalaha. Wadanka wuxuu xuduud la leeyahay Hindiya, wuxuu xuduud la leeyahay Yemen, Ethiopia, Kenya iyo Seychelles. Dhulka waa in kooban, laakiin dhinaca hawada waa dhulka labalaabkiis. Marka intaa in dowladda Soomaaliya ay maartay maamulkeeda hanato si xoog ah ay u maamusho, ayna waliba dowladaha qaarkood uga hormarto, SATA ayaa gacan ka geysta. Marka mahad ballaarnay idinka gaartay ayaan leenahay. Insha Allahu Ta'ala Civil Aviation-ka Soomaaliya wuxuu si fuuliya u aqoonsaday dadaalka ay SATA ay ku leedahay maaragtay dhammaan horumarka dalka ka socda, oo aan hal sektor ahayn, sektorka aviation-ka oo keliya maa. SATA waxaa maaragtay mushaar ka hela, dhaqaale ka hela millions qoysas oo Soomaaliyeed oo SATA ku tiirsan. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Al-Cadaala ayaa ugu hambalyeeyay hay-adda dadaalkeeda wada shaqeynta ay la leedahay hay-adaha kala duwan ee dowladda iyo dadweynaha Soomaaliyeed. SATA waa idin sii garab taagnaanayna, waana idinla shaqeynaynaa, idinkuna sidaas aad dowladnimada u garab taagan tihiin, u garab taagnaada
دتك سومالية ده نحليها سد سطة وكله نرشة دتك سومالية وحي كحرنت هاي شرف كده يحرم ده يدعين الدولة نمجرت وقدم بنتي أقسمها دولس الرئيس كسومالية أي بلد شرف إيش هذا ده قانسية مدوغ وكيل الدول مادة سومالية ده الحيس كسومالية سطة قدونسيي وحنا قدومي هاي كحين كيسة عبد الحين عايلة وسومالي كابل مقدشو.